waxaa laga yidhi aabbihiisu wuxuu ahaa qof dheer oo caato ah ama aanan hilib badan lahayn, hooyadiisuna waxay ahayd haweenay aad u buuran oo gacmo dhaadheer iyo horaaddo waaweyn leh. kuwaasi waxay ahaayeen tafaasiisha ugu faahfaahsan ee laga yidhi labada waalid ee dhashay masiixu dajaalka, kuwaasoo in badan oo muslimiinta ka mid ah aysan ogayn, gaar ahaan shakliga waalidiintiisa ee la yaabka leh. haddaba maxaa dhacay ka hor dhalashada masiixu dajaalka iyo inta lagu guda jiray dhalashadiisa iyo dhalashadiisa kadib? shaydaanku muxuu sameeyey ka hor inta uusan dhalan masiixu dajaalku? maxaase lagu qoray looxdii nebi muuse calayhi salaam dhexdiisa? waa fitnada ugu weyn ee adduunka ka dhacda. daawadaheena sharafta leh, maanta waxaad maqli doontaa macluumaad kugu cusub. dhagaysi wacan. axaadiista caanka ah ee ka warramaya labada waalid ee dajaalka waxaa ka mid ah xadiis uu abi ciisa ka yidhi waa xadiis xasan ah oo qariib ah. imaamul albaaniyina raximahullah wuxuu yidhi waa xadiis daciif ah. xadiiskan riwaayaddiisu waxay leedahay qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam yamkuthu abudajaali wa ummuhu 30 caaman laa yuuladu lahumaa walad. wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxay dajaalka aabbihiisa iyo hooyadiisu joogayaan 30 sano iyaga oo aanan wax awlaad ah isku dhalin. ثuma yuuladu lahumaa ghulaamun acwar adaru shayin wa aqaluhu manfaca. kadibna waxaa u dhalanaya wiil leh hal il oo keliya, kaasoo ah shayga ugu dhibaatada badan ooguna manfacada yar waalidkiisa. tanaamu caynaahu walaa yanaamu qalbuh. wuxuu yidhi indhihiisu waa ay hurdayaan balse qalbigiisu ma hurdo. abuuhu tiwaalun darba allaxmi ka'anna anfuhu minqaar. aabbihiisu waa mid aad u dheer oo aanan hilib badan lahayn, sankiisuna waa mid dheer oo aad mooddo sida afka shimbiraha oo kale. wa ummuhu fardaakhiyatun tawiilatulyadayn. hooyadiisuna waa mid aad u buuran oo leh gacmo dhaadheer iyo horaaddo waaweyn. waxaa kaloo la sheegaa in masiixu dajaalku uu u dhashay nin iyo haweenay ka soo jeeda faracii yahuuda, kadib markii ay isqabeen 31 sano, kuwaasoo ku noolaa halka la yidhaahdo saamir oo filistiin ku taalla ka hor inta uusan dhalan nebiyullaahi muuse calayhi salaam. waxaana la yidhi saamir waxay ahayd caasimaddii yahuudda wixii ka dambeeyey nebiyullaahi sulaymaan calayhi salaam. dajaalka qoyskiisuna waxay ka mid ahaayeen wasaniyiinta, kuwaasoo taallo ama sanam lo ah caabudi jiray oo intay wax u gowracaan ugu dhowaan jiray. kadibna shaydaanka ayaa wixii ay u keenaan ka qaadan jiray, taasoo sababtay in ay rumeeyaan oo ay ku fogaadaan kufrigooda. wuxuuna dalabkoodu ahaa in wiil lagu irsaaqo. kadibna wuxuu alle subxaanahu wa tacaala la doonay in haweenaydu ay uur qaaddo. wuxuuna ninkeeda u tagi jiray iyada oo caado ama xayd qabta, waxaana hawsha kula jiray shaydaanka. waxay ahayd shahwo shaydaaniyad ah, wuxuuna ibliisku ula jiray si taako ah. taalladii ama sanamkii intuu uga dhawaaqay ayuu wuxuu ku yidhi waa in aad lo ii gowracdaan si ilmihiinu uu wiil u noqdo, isaga oo og in alle subxaanahu wa tacaala uu wuxuu doono samaynayo. markaas bay rumaysteen isagoo beenlow ah. kadibna waxaa u dhashay canug masakhan oo indhaha ka cilladaysan, oo habeen iyo maalinba hurdaya, oo inta uu soo jeedo ay aad u yar tahay si uu u nuugo hooyadiisa, ilaa hooyadiisa caanuhu ay ku xayirmeen oo arrintaasna ay u geeriyootay. wuxuuna ahaa wixii ugu dhibaatada badnaa hooyadiisa. sannado badan ayuuna sidaas ahaa, isaga oo aanan dhaqaaq samaynaynin markii wax yar laga reebo. wuxuuna aabbihiisu u maleeyey in uu la curyaamay caro ay ilaahyadu ugu caroodeen awgeeda. markaas buu sii waday in uu qaraabiin iyo taacaba u qadimo ibliiska.
wuxuuna wiilkiisa ku quudinayay caanaha ariga si uu isugu dayo in uu toosiyo. Wuxuu u soo toosi jiray si uu u cabo kadibna u seexdo. Aabbihiisuna in uu nool yahay ma uusan ogaan jirin ilaa dhegihiisa uu ku dhagaysto wadnihiisa. waa sidii rasuulkuba calayhi salaatu wassalaam uu yidhi, tanaamu caynaahu walaa yanaamu qalbuh. indhihiisu waa ay hurdayaan balse qalbigiisu ma hurdo. dhowr sannadood kadibna aabbihiisa ayaa intuu soo toosay wuxuu arkay wiilkiisa oo lo'dii uu caabudayay laabteeda jiifa. ibliiska ayaa intuu dhex galay kadibna halkaas u kaxeeyey, wuxuuna aabbihiisa dadkii oo dhan u sheegay in wiilkiisii curyaanka ahaa uu halkaas tagay. waxayna dadkii ku tuhmeen in isagu uu halkaas geeyey. kadibna dadkii ayaa halkaas isugu yimid si ay u arkaan mucjisadan oo lo'dana ay uga barakaystaan. wuxuuna xaakimkii halkaas xukumayay amray in ninkan dajaalka aabbihiisa ah la xero, maxaa yeelay wuxuu aaminsanaa in ilaah aanan xaakimka ahayn uusan jirin. kadibna aabbihii ayaa markii aad loo cadaabay wuxuu yidhi, aniga ayaa wiilkayga u geeyey lo'da, cid kale oo wax anfacaysa ama wax dhibaysana ma jirto xaakimka ilaaha ah mooyee. kadibna xaakimkii saamir ayaa wiilkii u qaaday qasrigiisa si uu uga daaweeyo xanuunkii ama shaydaankii asiibay. aabbihiisana waa uu daldalay beentiisa awgii. taasina waxay rumaynaysaa haddii uu sax yahay xadiiskii nabiga sallallahu calayhi wasallama ee ahaa, adaru shayin liwaalidih, waa waxa ugu dhibka badan waalidkiisa. saamirna waxaa la yidhaahdaa deegaankii ama magaaladii saam binu nuux calayhi salaam. isaga ayaana aas-aasay duufaantii ama daadkii nebi nuux calayhi salaam qowmkiisa lagu halaagay kadib. saam binu nuux markii uu yaraa wuxuu ahaa mid aanan isdhaqaajinin ilaa malag uu uga yimid oo u baray sida uu u dhaqaajin lahaa lugihiisa. wuxuu masiixu dajaalku ku noolaa xaakimkii saamir agtiisa, kaasoo shaaciyey in wiilkan uu shaydaan asiibay. wuxuuna u geeyey kuhanada iyo suxarada si ay u daaweeyaan. markii ay siyaaday caannimadiisa iyo in wiilkaani uu saamiri yahay, taasoo loola jeedo in uu la mid yahay awowgiisa saam, kaas oo aanan isdhaqaajin ilaa uu malag u yimid oo u baray sida uu u dhaqaajin lahaa lugihiisa. wuxuu xaakimkii dadka dhammaantooda ku amray in ay wiilkan ku magacaabaan ama ugu yeeraan saamiriy, isaga oo loo nisbeeyey baladkiisa. waxaana gacanta ku hayay xaakimka ilaa uu ka bilaabay inuu dhaqdhaqaaqo kadib sannado badan oo aamusnaan ah. wuxuuna ahaa mid carabgajo ah ama ku turunturooda hadalka. indhihiisuna waxay lahaayeen cillad dhakhaatiirtii xilligaasu ay awoodi waayeen inay ka daaweeyaan. xilli ay ahayd subax alasaydi ayaa waxaa yimid cadaab aad u xanuun badan. wuxuu alle subxaanahu wa tacaala jibriil ku amray inuu dhulka la jaro dadkii degganaa saamir iyagoo hurdaya, maxaa yeelay waxay ahaayeen kuwo bannaystay oo sameeya sinada, markii laga reebo wiil yar oo ku sugan xaakimka qasrigiisa, iyo in wiilka yar uu qaado oo uu geeyo meel jasiirad ah oo ku taalla badda dhexdeeda, oo kadibna uu halkaas uga soo tago keligiisa, iyo inuu alle subxaanahu wa tacaala amarkiisa halkaas ugu booqdo mar walba si uu halkaas cunno iyo cabitaan ugu geeyo. watammat kalimatu rabbika bilxaq. wuxuuna ruuxul amiin oo ah jibriil calayhi salaam halkaas cuntada ugu geyn jiray canugan yar oo keligiisa halkaas ku nool, isaga oo fulinaya amarka rabbigiisa subxaanahu wa tacaala. malaa'igtuna kuma caasido alle subxaanahu wa tacaala amarkiisa. kadibna dajaalka ayaa bilaabay in uu baxo oo uu soo laabto oo uu wax ka barto jasiiraddaasi. godkiisa ayuuna degganaa, isagoona godkaas isugu geysan jiray dhammaan waxyaabaha uu ka helo ama cajabgeliya, ilaa cimrigiisu uu ka gaaray da'da 20-meeyada, isaga oo gaalnimadiisa ku sugan oo weligiisana alle subxaanahu wa tacaala u tukanin.
waxayna riwaayadani warkeeda ku soo gabagabaynaysaa iyadoo leh maxaa yeelay ma uusan gudan jirin tasaabiixdii ay bartay daabaddii halkaas kula sugnayd dhagaxaanta ama buuraha dhexdooda, waxayna ahayd mid mar walba soo booqan jirtay, waxayna had iyo jeer isku dayi jirtay in ay u sawirto arrin muhiim ah oo ay doonayso inay ku baraarujiso, wuxuuna u raaci jiray buuraha xaggooda iyada oo isku dayaysa in ay u sheegto waxa ku jira iyo waxa uu Jibriil sameeyey, isagana waxaa u siyaaday isla weyni iyo kibir. isaga oo la joogo ayuu intuu samada eegay wuxuu ku yidhi, maxaa ku ogeysiiyey? Anigu keligay baan ahay, mana u jeedo Jibriil, allena ma arkooyo. Adiga ayaana waxaan ku qorqortay dhagaxaanta si aanan kuu xukumin sida aan u xukumo jasiiraddaydan. wuxuuna iska sii watay mala'awaalkiisa, markaas bay daabaddii intay aad u qaylisay ooga carartay hawdka ama duurka. sidoo kale riwaayadda waxaa ku jirta in uu u dhawaaqayay isaga oo isla weyni iyo kibir iyo madax adayg ay ku dheehan tahay, wuxuuna ku odhanayay, anigu ma garanayo cid aanan aniga ahayn, dhammaan waxyaabaha igu hareeraysanna aniga ayay ii khushuucaan, aniga ayaa jasiiraddan ilaah ka ah, cid aanan aniga ahayn oo leh oo xukumaysana ma jirto. kadibna daabaddii ayaa maalin kale u soo laabatay iyada oo hadal fasiix ah kula hadlaysa, waxayna ku tiri, Jibriil ayaa isoo faray in aan hadal fasiix ah kugula hadlo, arrinkuna waa arrin dhab ah, adiga ayayna waajib kugu tahay in aad doorato, ogowna in arrinku uu ka yimid Alle subxaanahu wa tacaala xaggiisa, hana khiyaanin Alle subxaanahu wa tacaala cahdigiisa oo ka mid noqo mu'miniinta. kadibna waxay ku laabatay aamusnaanteeda. kadibna dajaalkii ayaa bilaabay inuu arrinkan ka fekero, wax muhiimad ah ma uusan siinin hadalkeeda, bal wuxuu ku fekerayay ilaahnimada, wuxuuna yidhi, haddii aan rumeeyo waxaan noqon doonaa addoon, aniguna waxaan doonayaa in aan ilaah noqdo. kadibna dajaalka ayaa wuxuu la kulmay rikaab ama dad saarnaa doon ku luntay badda dhexdeeda, markaas buu wuxuu uga sheekeeyey qisadii dhex martay isaga iyo daabadda oo dhammaystiran. kadibna rikaabkii ma aysan rumaysanin hadalkiisa, waxayna yidhaahdeen, waa qof waalan, wuxuu ka badbaaday mid ka mid ah doomihii qallibmay, kadibna wuxuu keligiisa ku noolaaday jasiiraddan cidlada ah oo aad u cabsi badan, taasoo sababtay in uu waasho. waxay go'aansadeen in ay horay u sii wadaan oo ay doonta saaraan si ay uga badbaadiyaan jasiiraddaas cidlada ah. balse nasiib darridooda, laga bilaabo markii uu cagihiisa saaray doonta, waxaa aad uga sii darnaanayay hirarka badda, waxayna u ekayd in baddu ay uga carootay qaab aysan weligooda horay u arag mid la mid ah, waxayna u ekayd mid ciqaab looga dhigayay qaadistii ay lacaynkan soo qaadeen awgeeda. markaas bay waxay go'aansadeen in ay ku dejiyaan meesha ugu dhow ee barriga ah, waxayna u tilmaameen ama u sheegeen inuu dhakhtar aado si loo daaweeyo. kadibna dajaalkii ayaa bilaabay inuu dadka la kulmo oo wax walba uu ku barto si aad u dedegsiimo badan, wuxuuna ahaa mid aad u xoog badan oo leh maskax aad u weyn, qof walba oo arka oo la tacaamulana wuxuu aad ula yaabi jiray cilladdiisa. kadibna wuxuu go'aansaday inuu dhakhtar u tago sidii ay ugula taliyeenba kuwii doonta saarnaa, markaas buu magaciisa weydiiyey, wuxuuna ku yidhi, magacaygu waa saamiriy oo Falastiin ka soo jeeda. kadibna waa uu la tacaamulay, wuxuuna ku yidhi, ina saamiriyow, haddii aad noolaato waxaad boqor ka noqon doontaa khayr iyo sharba. markaas buu wuxuu xasuustay daabaddii hadalkeeda, balse muhiimad ma uusan siinin hadalkooda, wuxuuna halkaas ku waxbaranayay sannado aad u fara badan. kadibna wuxuu go'aansaday inuu mar kale ku laabto jasiiraddiisa, markaas buu wuxuu arkay daabaddii jasaasada ahayd oo eegaysa iyadoo aad u caraysan oo kadibna ooga cararaysa duurka.
kadibna dhagax ka mid ahaa dhagaxaantii midabada lahaa intuu qaatay ayuu wuxuu soo degay halka la yidhaahdo saamir oo filistiin ku taalla. wuxuuna dadka ka waraystay khasfigii ama dhulgo'ii ay daabaddu ooga sheekaysay. waxay ku yidhaahdeen, ma naqaanno markii laga reebo dhulgo'id dhacday 100 sano ka hor. cimrigiisu wuxuu gaaray 100 sano, balse shakligiisu isma beddelin. wuxuu kaloo wax ka weydiiyey canug yar oo xaakimku uu ka qaatay aabbihiisa. wuxuu arkay oo keliya nin oday ahaa oo ku yidhi, waxaan qisadaas ka maqlay dad kale. wuxuu weydiiyey wixii ay caabudi jireen. waxay ku yidhaahdeen, lo ayay caabudi jireen. wuxuu ogaaday in wixii daabaddu ay u sheegaysay ay sax yihiin. kadibna wuxuu yidhi, anigu waxaan haystaa wax bani'aadamka intooda kale aysan haysan. aniga ayaa ilaahooda ah. aniguna ma caabudayo cid aanan aniga ahayn. markaas buu naftiisa caabuday. kadibna alle ayaa lacnaday subxaanahu wa tacaala. wuxuuna laciinku bilaabay in uu raadiyo nebiyullaahi muuse calayhi salaam ilaa uu kala kulmay. wax kalena oogama warramin ama uma sheegin markii laga reebo in uu u sheegay in uu ka soo jeedo faracii isxaaq ibnu yacquub iyo in waalidkiisu uu boqor ka ahaa saamir. waxaana halkaas ku dhammaatay riwaayadan caanka ah. waxaana daawadayaasheenna u sheegaynaa in aanan hubin riwaayadan saxiixnimadeeda, bal waxaa ku badan daciifnimo iyo mowduuc iyo been abuur. waxaana u soo qaadannay oo keliya in aan wax idinkaga sheegno waxyaabihii laga yidhi qisadii masiixudajaalka. muuqaalladeena soo socda haddii uu alle subxaanahu wa tacaala idmo waxaan idinkaga warrami doonnaa saamiriga iyo fitnooyinkii uu ka geystay banu israa'iil dhexdooda iyo sababtii uu u dili waayey nebiyullaahi muuse calayhi salaam, iyo siro fara badan oo meel kale oo laga helo aysan jirin markii laga reebo kitaabada cilmiga ah iyo qoraalladii hore ee qadiimiga ah. هذا والله تعالى أعلى وأعلم، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.